iyadoo maalinta berriya guud ahaanba deegaanada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland looga dareeray iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland ayaa guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliland waxaana uu sheegay dhammaantood marka hore uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aynu hawlihii diiwaangelinta iyo shaqadaynu soo qabannay usoo dhamaysanay mar labaadka waxaynu wada ognahay dhammaanteen ka wada warqabnaa in insha allah bismillaahi kariim berrito toddobada subaxnimo ay noo furmi doonaan goobihii codbixinta ee doorashadu inooga qabsoomaysay waxaynu ilaahay ka rajaynaynaa iyo shacab weynaha Soomaaliland-ba in sidii aynu diiwaangelintii iyo kaadhbixintii ugu soo dhammaysanay nabadgelyada iyo wanaagga ay tahna inoogu dhammaato waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan shacabka waayeelka waxgaradka salaadiinta cuqaasha culimada haweenka dhallinyarada iyo magac kasta oo ay bulshadu u qaybsanto ururada bulshada dhammaantood waxaan leeyahay maalinta berriya dhammaan waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa haddaanu nahay komishanka doorashooyinka qaranka in dhammaanteen aynu komishan wada noqonno inaynu dhammaanteen ciidan noqonno inaynu dhammaanteen hantiilayaal dalka iyo ciidda la noqonno inaynu dhammaanteen xil isa saaro miisaan iyo mug leh oo aynu nabadgelyadeenna iyo habsami u socodka doorashada ku ilaashanno dhammaantiin waxaan idinka rajaynaynaa inaynu mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo dalkeenna mid walba u turanno xil la iska wada saaro waxaan kale u mahadnaqayaa xisbiyada qaranka iyagana waxaanu leenahay doorasho wanaagsan oo inoo dhacdaa Soomaaliland bay magac u tahay xisbiyada ayay magac u tahay jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo itiraafkeenna ay magac u tahay dhammaan waa ogtihiin waxaad tihiin madaxdii dalka waxaad tihiin siyaasiyiintii mustaqbalka waxaad tihiin hogaamiyeyaashii shacabka iyo bulshada sidaa darteed waxaa ogtihiin oo aad garanaysaan oo ku baraaragsantiin baynu xusuusinaynaa waxaanu idinka codsanaynaa aad iyo aadna idinkaga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo wada qabannay waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaan ku wacyigelisaan taageerayaashiina u sheegtaan goobjoogayaashiina u sheegtaan in doorashadaasu haddii alla ka dhigo ay ilaahay way inooga dhigayaa si wanaagsan iduu ku dhacdo idinkuna dhinaciina runtii isdhinac taagtaan oo waa arrintaa qaran ee qof waliba uu halku ka soo gaadho iska garab taago waxaan iyagana la hadlayaa musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan marka hore waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee intii ay sharaxnaayeen iyo ololayaashii aan wax dhibaata iyo wax xeerka gefa ama wax ka baxsan shuruucda aanay ugu kicin iyo mas-uuliyadda ay qaadeen runtii ee u muuqdeen oo annagoo aada uga mahayno komishan ahaan u muuqdeen dad mudakara oo runtii hawshaynu ka soo gudubnay markaynu ku eegno aanu leenahay haddii xafiisyada yimaadaanna insha allah waxay noqon doonaan dad mudakara oo waxayna tara waxse muhiima maanta in la dhaco iyo in lasoo baxaabo waxay ku xidhan tahay in nabadgelyo la helo dhammaan musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyiin noqdaan inay askar noqdaan inay madaxda maanta hogaaminaysa doorashada noqdaan inay meel walba iyagu ilaaliyaan nabadgelyada oo usoo jeedaan ilaahay baa og cidda soo bixi doonta marka nabadgelyada oo la ilaaliyo ayuunbaana lagu ogaanayaa cidda soo baxaysa waxaan kale u mahadnaqayaa jaamacadaha dalka iyo ardayda ay runtii noo soo xuleen
ee hawshan fulinaysa waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa ardayda shaqadan qabanaysa waxaan leeyahay dhalinyaraa tihiin nasiib baa qarankiina idinku soo xulay inaad shaqadaa culus qabataan jaamacadihiinni baa idin soo xulay magacii jaamacaddaa sidataan magacii jamhuuriyadda soomaalilan baa sidataan magacii mustaqbalkiinna iyo dadnimadiinna sidataan waxaan leenahay dadkiina u shaqeeya firfircooni ugu shaqeeya ha daalina ha caajisina waqti dheer baa gelaysaan hawl culus baa idinka horeysa u dulqaata cadaaladda iyo wixii aad ku dhaarateen ee aad ballan qaadeen iyo axdigaa gasheen dhammaantood inaad fulisaan ilaahay hortii baa laydinka sugayaa inaydaan dhinacna u dhaafin baa laydinka sugayaa inaad ummaddiinna u shaqaysaan baa laydinla sugayaa inaad shuruucda iyo sharciga laydiin dhigay ee laydinku tababaray iyo xeerarka inuu yaallay dalku leeyahay dhammaantoodaa ku dhaqataa baa laydinka rabaa maanta soomaalilan waxay saaran tahay qalinkaaga garbahaaga iyo gacantaada iyo maskaxdaada iyo cadaaladaada ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay cadaaladda idinku sugo idinkuna inaad qarankiina iyo dadkiina u dadaashaan waxaan halkan runtii kala dardaarmaya dhammaan shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka gobollada degmooyinka xarunta dhexe meel ay joogaanba waxaan kula dardaarmayaa innagu mas-uuliyad baynu qaranka u haynaa mas-uuliyaddaa doorashooyinkaynu u haynaa maalinta aynu innagiiyo qaranku waajibaadkeenna aynu ka gudanaynaa waa maanta oo kale waa maalintaa doorashada maalinta shacabka iyo soomaalilan ina wada sugayso cadaaladeenna kartideenna kalsoonideenna dhammaan ayna sugaysaana waa maanta waxaan leeyahay dhammaantiin qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad laba laabto inaad saddex laabto inaad afar laabto kartidaada inaad sida ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan ugu mas-uuliyadda badan ugu ma garanaysaa ixtiraamka badan ugu nidaamka badan ee sharciyada iyo xeerarka dalka ku qotanta inaad u hawlgashaan oo u shaqaysaan inaad cadaalad ku shaqaysaan inaad ilaahay hortii waxaa ka ballan qaadeen ee ku dhaarateen waajibkaa ifiyo aakhireba waa laydin weydiinayaa haddaydaan si saxa u qaban inaad siday tahay ee saxa u qabataan sidoo kale waxaan runtii mahad aan la ilaawin u celinayaa ilaahay ka sokow ciidamada qaranka saraakiishooda ciidamada soomaalilan oo dhan nooc kastay u yihiin madaxdooda saraakiishooda oo dhammaantood muddadaa lasoo dhaafayna u taagnaa ilaalinta iyo habsami u socodka iyo nabadgelyada diiwaangelintii iyo kaad qaybintii maantana 10,000 oo askari in ka badani ay diyaar u tahay oo 5 casho haddeer lasoo dhaafay heegan ugu jirto 5 dambena insha allah ama 10 dambena heegan ugu jiri doonto sida ay doorashooyinka iyo goobaha ummaddu isugu imanayso nabadgelyadeeda iyo safkeeda iyo kalsoonideeda u ilaaliyaan shacabkana waxaan leenahay ha lala shaqeeyo ciidanka ha la ixtiraamo awaamiirtooda ha la qaato ha loo dhiga nuglaado innagay inoo taagan yihiin innagay inoo shaqaynayaan innagay bacadka inoo taagan yihiin dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal maalintaa inaa ciidankiina u dhiga nuglaataan ciidankiina idiin taagan qoraxda inaa u dhiga nuglaataan oo maqashaan oo iyaga ayaa amniga ka mas-uul ah iyagaa garanaya sida wax idinku hagaagayaan inaa ku raacdaan oo waajibaadkooda ha gutaani aa u fududaysaan oo la shaqaysaan waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii ganacsatada hadday tahay shirkadaha isgaadhsiinta kuwa ganacsiga kale ku jira kuwa gaadiidka oo runtii la-aantood aan waxba suuroobeen
iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa beesha caalamka ee runtii inala shaqaysa muruq iyo maal iyo caqli mid walba ina gelisa. Maantana Soomaalilan isugu timid, Soomaalilan ayaa maanta beeshii caalamku joogtaa. Ixtiraam bay inaga mudan yihiin, soo dhoweyn bay inaga mudan yihiin, wax wanaagsan inay inaga arkaan bay inaga mudan yihiin. Dad ilbaxa oo wax lagu aamini karo oo waxay qabsanayaan wanaagsan yihiin oo nabadgelyadooda ilaaliya oo ka duwan kuwa had iyo jeer layna ama laynagu duro ama aynu isku magac ahaan jirnay ka duwan inaynu caddaynaynu u baahannay inay markhaati ka noqdaan wax aan Afrika lagu arag ayaynu maanta u baahannahay. Taasuna waxay ku xidhan tahay dhammaanteen inaynu hareeraha iska taagno oo aynu nabadgelyo ku qabsanno doorashadeena. Wax kasta oo doorashadu u baahnayd Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu diyaariyey, goob waliba meesheedii bay caawa oolaysaa. Wax waliba insha allah waa inoo diyaar. Inta inoo hadhay waxa weeye shacabka oo u soo baxa oo codka ku rida iyo nabadgelyo inay inoogu dhammaato ciidanka amnigana lala shaqeeyo. Waxaan uga gudbayaa saxaafadda guud ahaanba, waxaan leeyahay saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa soo wada shaqaynay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen, magac wanaagsan bay soo hooyeen, si wanaagsan bay wax noola soo qabteen. Waxaan leeyahay maanta waa markii u dambeysay doorashada iyo tacabkii aynu soo galay ee muddada 9 bilood soo wadnay. Waxaan idinka codsanaynaa sawirkaa bixisaan ee Soomaaliland ka bixisaan waa mid dhammaan hadduu wanaagsan yahayna saameynayo kor u qaaday. Haddaanu mid Soomaaliland istaahila ahaynna dhammaan shacabka Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland dhibaato ku ah. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa in maantana aad sidii wanaagsanayd usoo shaqeyseen usoo shaqeysaan, inaydaan sii daynin war aan rasmi ahayn oo aan meesha uu ka soo baxay iyo xaqiiqdiis aydaan haynin oo aan Komishanka Doorashooyinku idiin soo gudbin, inaydaan marnaba sii daynin, inaydaan mala awaal gelin oo idinku waxaa doontaan iyo natiijooyin hordhaca aydaan marnaba ku dhaqmin. Xariir Kosaar Telefishinka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.